hadalna ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya NGO-yada ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hoos imaanaya wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo kulanka ayaa waxa shirgadoominayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi markii uu soo idlaaday kadibna waxa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed kaasoo ku saabsanaa partnerska ama dadka shaqo wadaag galada ah hay'adda FAO ee ka shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed marka laga soo bilaabo magaalada madaxda ee rasmiga ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe ilaa iyo Ciil Barde inta u dhaxeyso ilaa Qurac Joome NGO-yada ka shaqeynaya beeraha ayay noo suuragashay maanta inaan kulan kula yeelano muxuu ahaa magaalada Baydhabo anigoo kaashanayo wasaaradda beeraha oo kaashanaysa wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa noo suuragashay shirka maanta inuu noo qabsoomo ujeedada shirkan wuxuu ahaa waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 40 hay-adood oo NGO ah oo ummadda Koonfur Galbeed ku nool siiya abuur kala duwan oo ah misaga ama galley iyo khudaar digir iyo lacag loo yaqaano cash waxaasoo dhan waxay ahayd wax loogu talagalay dadka beeraleyda ah ee hoosibaado wasaaradda beeraha nimankaasi waxay gacan ka helaan hay-adda loo yaqaano FAO oo international ah UNI hay-ad ah hay-addaasoo iyadana donorska wadamada deeqaha bixiya caalamka ay gacan siiyaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa anteedii badan waxay ku hoolan tahay sidii wax badan loo qaban lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya walow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin dadka ku nool antoodii badan dad ku tiirsan beeraha iyo xoolaha nool Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga Caalamiga Star TV Baydhabo